kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa diiradda Shabeelle, waxaan ahay Cabdicasaar Guuleed. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka wadamada caalamka ka qaybgalayaan ee madasha Dooxa. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalladii ugu muhiimsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre halka uu ka jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wiil ay walaalo yihiin orodyahanka caanka ah ee dalkaasi Ingiriiska u orda balse asalkiisu yahay Soomaali oo hadda lagu soo celiyey Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad aad u xun. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka ay ka qoreen arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shirka sanadeedka saddexaad ee haweenka ku jira xildhibaanada golaha shacabka oo Muqdisho ka furmay. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole haweenkooda oo halkaa khudbad ka jeediyey ayna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Shirka maantana waxaa furay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhinaca kale, wasiirka rafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loogu yeeray in su-aal laga weydiiyey arrimaha warbaahinta golaha shacabka. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug oo ay labo beel walaalo ay ku dagaalamayeen oo lasoo sheegaya in laga gaaray dib u heshiisiin iyo waawaan halkaa laga wado. Wararkii ugu dambeeyey halkaa naga soo gaaraya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda Shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoobaan. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. waagaakeen daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba iyo wararkeena baxayaba, Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir sanadeedka saddexaad ee haweenka baarlamaanka ku jira. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo badan oo la xiriira qoondada haweenka iyo qaabka haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan siyaasadda. Haddaba kulanka maanta waxaa daafuray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, waxaan halka uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Marka waxaan la daawataa khudbadda uu guddoomiyaha u jeediyey. Waxay farxad gaar ah iigu tahay qof ay isugu kaayo dambeysay 1990-kii ayaa fadhida oo muddada dheer isku fikir ahayn markii horena. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaleen leeyahay marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa labada guddoomiye ee labada guddi ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaleen soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyeheena guddiga doorashada. Waxaan soo dhaweynayaa xubnaha ka fadhiya halkan baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guud ahaan ee gabdhaha iyo labada aqal ee baarlamaanka xubnaha ka jooga. Waxaan soo dhaweynayaa wakiilka ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud
قرده مدوبي يهيدها يوينك اي نلجوغا انتا كدب قودهان وحان ليهاي هاوينك كيمد دولة قواليديدا ايه قودهان هاوينك الصوماليات وحان ليهاي اديات باد مهسنتين انات شركا ماند جوكتا انتا كل كان كبه وحان ليهاي هاوينك الصوماليات رق الصوماليات محاي كقدوان يهين اونا من سنة هانو وحاي كقدوان يهين والدنيادة يددا دير اي نجرني هاوينك الصوماليات ايقو حلدون ما هاين لكن حلدون باي هاين ان ددك الصوماليات اومي دوبو او هر مرسمي لكن رقا واقنا رقا وحاوية وحا ان الدلي لا هري سياسة دلكن ميل لو ديدي رقا ويهي او كرسي اون كهدلاي كرسي اي كوكاران كرسي اي كوكاران قبيل قبيل اي دادك الصوماليات كوكالا قيبية وحان ليا اي اوينك الصوماليادو وايدينك وحان ليا ايدها افك هويو او سبب معلوه يدي افك هويو وحان ليا ايدها دلك هويو محالو يدي دلك هويو لبدا ايري معنى وين بي كفرديا وحوي هويدو ووحبرها وبرارجيها وتلمامها المها دشا ماها صوماليو كلية وأدون كوردن وحلويري وهويدي دلك دلك وحوي هلكا سامعينو كجرة وحوي درينكا يوقبان دومركو دلكو دوي هاوينك الصوماليات مدد دير او اينو سو جرني وحاوية دارين كودو كاسوها وحاليها حدنا سديباتي لكن ما انت واحد ليديهين ارباد ليديهين هاوين واحد ليديهين وزير هاوين وحاليها حدي حقوقي اذن كمقنا مدن مدينة أي حقوق ذا سكوي ما نيسا لكن حتى يوضياش أي قبيل دين جيدا وهذا قبيل كوكالة تكتان ولا إذان حقوق هلين وحوية إذن كو اسكوحرا رقوا أفر بان ليهان أفر طبا إذن كي إذن هو سيما دا أفر طبا وهذا كاد كان نيسا حتى حوين إكستا أفر تأييدا هو سيمان إيسا أي ترى سيسو أي ترى في عنا إيسا سيسو دلك واهقا إيا حقوق ديننا واتي ليسا وان ليدين كرقائي من قبيل أفر تو أفر تيان قاد ليا وننكاغا كو وويل كاغا لبا وآبا ووالالك رقوا أفر تاسون أفر تبان إذن كيدين هوسي مادا وحان ليه هاي مركة أفر تا هوين إكستا ترى هاسيسو وهاكوسيسو مدنما الصوماليات إيا حقوق وقف كستا وصومالي حق ليه هاي إنو هلو هاكوسيسو وحان ليه هاي مركاسي وحين كبر حينا دبات بدن وام حي دبات دوغوينين هايستا وقبيالت وقبيل ورغو هرمودو يحي او ربو حلك كرسي اي قفكو هيلايو انو كرادي قبيل ددك الصوماليد علماها ددك الصوماليد اسمعنبا ددك الصوماليد واسع عليهي لكن مشكلة ماشي تالا وسياسين وددك سياسين تا وحن لي هاي هوينك الصوماليين حلي جناين وجوجنو إمانتا دلكيني وكلا فريسية دلكيني وقيسية دلكيني سياسة قيبية سياسة دوك قيسية وحن إذن كعصرية إذن كأمدة
حتى الدولة الجبلية دي واحد كاين تندر آدي آد بعد ما سنتين شربات قبتين هل كونها كجوجينا حتى إلا سومالي لان إن أدقار تاوي أو أدخلك جيزتان أو أتصور رسال ودل كينو مدنما أيين وحكونا مدنما يوحكونا هل إري هل إري وان استعمالية وحن استعمالية إنها هذا وحن ليلة مالتي بارتي سيستم يين كود غجر وان كحما هاي تاريخ كوي الله واتن سنة إنه ينو تورنو وحي نورن إنه لحدن كي ماها لحدن كي ماها تاريخ دينو إن تاكم كورنا وي كدير تاهي أو كوي الله واتن سنة عمر تاريخ ذو حمانية سمان بويلي وحدي كرتا تاريخ في عن ومتدا انو يلاني اني جرتو تحنا انو لاناي لبدا بينا ودا توري تحنا انو اسكدين تفعنا انو قادنا او وحي فيعنا انو استعمال وحان سلاها هدا وحا لقاتا او ليراهدا تورش الصوماليا لحدنكي ولحدنيا سغالكي ويقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك لكن أنا أقول لك أنا سيستم لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول إنه لي سمايو تدوينا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك تاريخ أقول أي نقادن أقول لك أنا أقول وحي كصحة عن قادنا وحي كخلطنا أين يسكدين أنا وكل كاسمان توحن له هؤلاء كصوماليين قول بانو رجعين يا قول بانو رجعين يا قوش أنو رجعين يا أنا وحوي وإذن كأمتة هلا أي إيمان إسا حديث قبيلة إذن الله أصغره وأدو حار رعدان مجاريسان مجوريسانيسان جوشينو مدني مدينة أي كوجرتا وهم في الأيادي population كالصومالي زمان تلا في ريوسان سال السنة بقول كيف هي مساد كان نقونيس وهم كل أيا absolute majority ناتي هذا نقونيسان كل كام حيت أصدل بيسا مدني ما يدل بيسا مدني ما يدن كدل بيسا وقادة أوجادة قبيل ووحى إن الدلي ديدا إذن كاو ديدي كار وحن لها شركا شركوا ليستهن نقضوا وحافكار فربضن بعض يعني يا ديبتين لبدا قدون لبدا أقل قدية دا هوين هل كان وحي نوغس وجيديا فكر معقولة وميل مر نقول كره لكن مدنبو كحرية إذن كم مدنبو دين كحرية رب وحبا يدين ما أقوله وحرا يدين أقوله يا مجرو هل كاسالة دقاقة يا الله أرنا يا خير هبل باو حلو قيب سري دقن كسو مالنا أنا كمجرو الدور كملا عوين هل كاسو طوري حليم أنا way no sheegtay si fiican bay waadashay een labadii united nations ka yaani waxa weeye iyo labadii qof ee hadlay ee midna uu ka hadlay un ka wakiilka ku xigeenka wakiilka xogayaha guud xogayaha wakiilka xogayaha guud iyo heeda undb labadooduna si fiican bay taageero idin siiye وحوي كفا إيديستا وصدا في عن وكفا إيديستا واحتروا داد كينا يدل كينا إيا قارهان هوين كالصوماليين وحالي هاي شركو وإنو فري هاي وحالي هاي قول كقارة آد إيا آد بعد ما هزنتيهين دقيسي قادي دقيستين فريجي تاريخ من حصوصنا
كاسين وحوها سنتر عبد حاشي وقدوميها أقل كسرية بارلمانكا سوماليا وقطبتك تشيدين أيي شير سنداتك سدحات إهوينكا بارلمانكا وما أنت مقدشي كفر من إنا عكلانا قاركم بدا حلو ورما هبينكا لبدا قوله أيا هالكا كهالله سمركا نوحا أي كهاللين مهمت ده هوينكا سوماليات أي كل هين أي كقيب غلان سياسة ده يتلاد دالكا سيد أي أسي جر لها أي قبلها سوماليات كقيب غلق سياسة ده iyo maaragtay arrimaha ay wajahayaan marka aad iyo aad u mahadsantiin waxaan ku soo dhaweynaa walaashay oo dhameystiray suugeedada iyo wixii meeshaan isugu mahadsan ujeedooyinka shirka mudana gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin muddada labada maalmood ee shirkan uu socon doono waxaan rabnaa in looga hadlo haddii la yiraahdo sidee loo horumarin karaa haweenka ka qaybgalka siyaasadda sidee loo xoojin karaa haweenka inay si mug loo uga qayb qaataan siyaasadda sidee loo qeexi karaa in qodob dastuuriya uu noqdo kootada haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin saddexda hay-adood ee dalka sida xukuumadda baarlamaanka iyo golaha adeega garsoorka maadaama hadda lagu jiro dib u eegistii dastuurka isla markaasna uu yahay dastuurku heshiis bulsho iyo aas-aas qaran soomaaliyeed oo sal adag leh sidaa darteedna aysan jirinin in haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin maxaa la yidhaahdaa wax oo miiska wadahadalka oo haweenku ay go-aamada mugaahay masiiriga aysan haweenku u fadhinin sidaa darteed waxaan islaanaa mudana gudoomiye iyo mudanayaal qodobka saddexaad ee dastuurka farqadiisa shanaad oo hadda aan islaana wax haween qeexaya ayay meesha uga qoran tahay dastuurka una dhigan sidan haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah gaar ahaan jagooyinka laysku doortay iyo kuwa laysku magacaabo waxaan islaanaha qodobkaas iyo guddiyada madaxa bannaan waxaan islaanaha qodobkaas inaan saldhig ka dhiganno oo muxuu ahaa farqadaa saddexaada qodobkaas saddexaada farqadiisa shanaad ee aan dhidhaahno kootada haweenka ee boqolkiiba soddon iyo wixii ka badan maadaama dimeogistii dastuurku hadda ay socoto madaxdii qarankana muxuu ahaa aad nagala joogto mudana gudoomiyaadii iyo wasiiraddii haweenka iyo wasaaraddii dastuurkana ay ka joogaan xubno muhiim ah in maxaa la yidhaahdaa haweenka qodobkaas isaga ah loo geliyo dastuurka kootada haweenkana lagu ilaaliyo marka maalmaha aan isla joogno waxaana qodobkaas mudana gudoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin in qodobkaas isaga ah aada xoogga aan saarno haddaan haweenka nahay adinkuna aada nala suurtagelisaan mudana gudoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin annagoo og in haweenka soomaaliyeed yihiin tirada ugu badan iyo lafdhabarka bulshada soomaaliyeed waxaan qiraynaa in haweenka soomaaliyeed aysan ku lahayn matalaad dhab ah miiska go-aan qaadashada masiirka siyaasadeed ee dalka iyadoo ay taasi jirto maalmahan waxaan maqlaynaa mudana gudoomiye eray bixin siyaasadeed oo cusub taasoo ah saamilayda siyaasadeed wax la yidhaahdo iyadoo aysan haweenka soomaaliyeed wax matalaada ku lahayn waxaan cod dheer ku diidanahay magac bixintaas cusub maadaama ay ka soo horjeedo cadaaladda iyo sinaanta bulshada soomaaliyeed ayna duusiinayso xaq haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka intaa kadib madana gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin shirkan oo socon doona muddo laba maalmooda waxaan ku rajo weynahay inay ka soo baxaan go-aamo siyaasadeed oo haweenka soomaaliyeed ku hagaaya xaqooda dastuuriga ah iyo matalaad dhawa oy ku matalaan haweenka soomaaliyeed mudana gudoomiye mudanayaal waxaan halkan kusoo koobayaa erayo uu xadraawe hore u yidhi gebigeed adduunyada gobol gobol u qaado hablahaan hablo weynad gebi meesha aan ka liidana marka maxaa waaye madaba socono waxay hal maraan hadalnaa saanoo kale isugu nimaadnaa waan ka gudba maalintay sheekadaas dhacday kama aanaan daba qaadan kama aanaan daba qaadan haween ahaan ilaa ay haddana waxaan ku jirnaa inkastoon dadaalayno waxaan ku jirnaa koota gaara inaanaan lahayn waxaa ila quman marka baarlamaanadii oo dhan halkan waa fadhiyaa wasiiraddii haweenkana waa noo fadhidaa
وزارة الكونستيوشن كان وافد إذا قدقين وافد يا سبيكر كي أقل كي سرنو وافد يا بقول كي بصدهم كل هجرت بلاو بقول إتدوات إيشان هؤلاء وحكمه لا يان قدام اللي فكروا هؤلاء كراس تود مال هلا ديكو أيه كان حق ترتمان أنا لا يصير أقوى صدق أنت هاتو شرف وين أيه إيه تهاي إن عن إذا كلا سوق يبقى isara gan sadexaad ee labada aqal ay soo abaabulan sanad kasta sanadkii hore waa in kala soo qayb galay marka ugu horeen waxaan aan ugu mahadnaqayaa labada gudoomiyeed ee sida wanaagsan u soo midnimada ku jirto arintan u soo qaban qabay waxaan kaloo aan salaamayaa gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka maru xaliima dhammaan tii qofkan ka tageena anoo isku dayaya inaan waqtiga beeqaamiyo iga raali noqda waxaan jeclaan lahaa labo beri oo shaqo ayaan hortaala marka ma rabo inaan warka badiyo inaan waxaa fiicnaan lahayd inaan shaqada uga faa'iidaysano oo wax ku ool ah aan meeshaan ugala soo baxno arrimo badan ayaa laga hadlay dib u eegista dastuurka ayay senator جواهر كهذا الشيء قلب كسدحات في القديس الشنات ماش أمه يمسن وحقبتك لو ربا هيا هواكاس واللقبة إنه لا إنه كونستيوشن كان هذا هي سنة يكون ملقال كإنه يهمد في عن لكن إن وحلقة بذن كرو ماش وحلقة بذن كرو هو إن أرتيكل 3 أذيك أتشاكتي وحا مهمة in hadal aanan shaki gelinaynin inuu constitution ku qoran yahay si mug leh qof walba siduu rabo u qaadan kara aniga muggeyga waxa 100% adiga kaaga waa 10 marka meel ay hadal aanan shaki gelin inay meeshaas ka muuqato waa muhiim marka taas inaan waxa muhiim ah aan saaro xoogeyno dhan anagoo iskaashanayna haddii santan hadda marin ma ila aha waqti dambe oo fursad loo heli doono dastuurkan ku meel gaar sanado badan ayuu soo ahaa fursad aad u weyn ayaa jirta haddana si wadareen aanan annagoo isku midnimo muujinayna aanan waxaas bedelin waxay qaadan kartaa sanado kale oo soo socdo jiilka soo karaaya gabdhaha yar ee dhalinyarada ahna waxay ku noloshooda ayay ku yeelan doontaa saameyn waxaa kaloo muhiim ah fursadaha aan haysano 2012-kii 2012-kiiba way haweenku ahaayeen 14 waxay tahay 2016-kii 25% marka su'aasha hadda taagan waxa waaye ma kuraasteennaan ilaashanna hadda aan ku fadhisiinaan lagu matashin mise waxaan isku darnaa kuwa kale inaan helno laakiin marnaba inaan gadaal loo noqonin yaan la yareysanin cabsida way jirtaa in gabdhuhu kuraastooda ay waayaan aad mataladiinii aad nagu matalayseen ay soo noqoweyso taas marka waxay dhalan kartaa in midnimo aan muujino qof walba adduunkan waxaan ku nahay uun waqtigeenu waa kooban yahay laakiin waxaa muhiima intaan joogno waa qor isku dhiib wasiir hadduu noqdo aniga waxaa iga horreysay wasiiro badana iga horreeyeen waxay soo qabteen ayaan sii waday anigana qofka iga dambeysa ayaa sii qaadi doonta marka waxaa muhiim ah anigu inaan berito ka xoogaa yar ku darsado idinkana sidoo kale waxaa tihiin xildhibaan maanta waa tihiin senator waa tihiin Thank you.
waaga ka yanda wadiyal wali waxa daawaneysan barnaamijka dirada shabeelle waxa ino soo socdo qodobay kamid yihiin wiil ee walaalayhiin ordihan kamay faarax oo aslahan Soomaaliya basu ciyaara xulka qaranka ee dalkaasi Britain mise imika diyan igno deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa la soo sheegayaa in labadii beelood ay ku dagaalamay halkaasii waa waan la dhixdhigay markaan heshiis laga gaaray deegaanka Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug ayaa dhinacyo ku dagaalamayay waxa ay gaareen dib u heshiisiin kadib markii halka ay gaareen wafdi uu hoggaaminayo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad ciidanka xogga dalka jiraan Mas'uud Maxamed halkaas oo dhawaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood oo walaal ah wafdiga taliyaha ayaa hordhac u ahaa taliyaha ciidanka lugta ciidanka xogga dalka Soomaaliya taliyaha qaybta 12aad oo mar kale tagay deegaankaas si loo dhaqangeliyo heshiiska ay wada gaareen labadan beelood ah saraakiisha ayaa waxa ay daadihin doonaan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada maleeshiyaadka ku dagaalamaya halka taas oo bilow u ah fulinta heshiis ay dhawaan ay wada gaareen labadan beelood ah maanta ayaa lagu wadaa in la kala qaado ciidamada beelihii ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq taas oo qodobada labaad ee heshiiska ay wada gaareen labada beelood dhigayay in maleeshiyaadka labada beelood la kala qaado si xabada loo joojiyo isla markaana wada hadal la furo wixii ku soo kordho arrintaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan. Waaga keen daawadayaal wali waxaad daawanaysaan barnaamijka dirada shabeelle ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar oo ka qayb galaya madasha Dooxa ayaa halka waxa uu ka jeediyay khudbad dhinaca badan taabanaysa dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo waliba dhinaca finta Soomaaliya haddaba waxaan la daawatan marka ugu horeyso muhiimadda kulankaasi u leeyahay Soomaaliya isla markaana waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waaga keen daawadayaal waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena dirada shabeelle imika diyan igno wiil ay walaalayihiin ordiyahanka Moi Faarax ayaa dib loogu soo celiyay Soomaaliya kadib markii in ka badan 4 sano uu ku xirnaa xabsi ku yaala dalkaasi Ingiriiska kadib markii lagu soo eedeeyay in uu fal midiyeed geystay Axmed Faarax oo ay walaalayhiin ciyaaryahanka ciyaaraha fudud ee Moi Faarax ayaa dib loogu soo celiyay Soomaaliya wuxuuna haatan ku nool yahay dhibaato kadib markii uu soo dhameystay 4 sano xabsi ah oo ku jira xabsi ku yaala dalkaasi Ingiriiska Axmed oo 30 jir ah ayaa Ingiriiska u soo celiyay Soomaaliya kadib markii uu xabsiga ka soo baxay kaas oo ku soo qaatay 4 sano iyo 6 bilood isagoo lagu eedeeyay weerar mindi ah oo ka dhacay Ingiriiska sanadkii 2010kii Axmed ayaa la sheegay inuu jeclaan lahaa in mar kale fursad loo siiyo uuna dib ugu laabto dalka Ingiriiska Axmed oo la hadlay wargeyska Sunday Mirror ayaa waxa uu sheegay inuu galay qalad weyn wuxuuse isweydiiyey maxaa la igu labalaabay ciqaabta dambigan aan galay isagoona sheegay in la isugu daray xabsi iyo musaafirin Axmed ayaa sheegay in walaalkiisa Moi Faarax aanay wada hadlin muddo 10 sano ah laakiin aanu ka xumeen laakiin uu la yaaban yahay in magaca walaalkiisa lagu culaadiyo sida uu yiri wuxuu sheegay inuu ku faano walaalkiisa iyo guul kasta uu gaaro balse aanu wax shaqo ah ku yeelan musaafirintiisa mar uu ka hadlay dambiga uu galay ayaa waxa uu sheegay in aanu moodin sida ay wax u dhaceen haddii uu ogaan lahaana uusan sameyn lahayn waxa uu falay sanadkii 2010ka ayaa la xiray kadib markii uu ku lug yeeshay weerar mindiya ah sanadkii 2014ka ayaa damiin ahaan lagu sii daayay waxaana laga qaaday dokumentigii waxaana lagala noqday aqoonsigii wax kastaana waa lagala noqday sanadkii 2016kii ayaa dib loo qabtay waxaana la bilaabay in laga shaqeeyo dib u soo celintiisa Soomaaliya haatan waxa uu ku dhibaateysan yahay in uu la qabsado nolosha Afrika gaar ahaan Soomaaliya maadaama inta badan noloshiisa uu ku soo qaatay magaalada London wuxuu sheegay inuu joogo hotel ku yaala Soomaaliya oo kuraasta fadhiga uu ku jiifto Axmed waxa uu ahaa 3 jir
halka walaalkiis May Faarax uu ahaa 8 jir markii walaalkood wixiid uu geeyay Ingiriiska iyadoona uu la jir aabahood sanadkii 1919kii. Maxamed ayaa hadda waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ku wajahayaa xaalad aad u liidata maadaama uu tilmaamay inuusan la qabsan karin cimilada iyo nolosha qaaradda Afrika gaar ahaan Soomaaliya maadaama uu la bartay waddanka Ingiriiska isagoona baaq u diray dowladda Ingiriiska. Waagaakeen daawadayaal qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijkeena Diradda Shabeelle. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.